wanaagsan saaxiibyaal halkaan nagala socotaan waa warbaahinta city kuna soo dhawaada barnaamijka horaansiga wararka soomaalida barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah raaga xasan cumar iyo sahre cabdixuseen sahre wadani qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah taliska ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaal ka dhacay duleedka muqdisho madaxweyne guudlaabe oo gaaray magaalada muqdisho madaxweyne lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada baydhabo iyo xaalad adag oo soo food saartay shacabka barkacayaasha ayay ku dhaqan magaalada kanijohor caasimada dowlad goboleedka hirshabelle qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xoraansi wararka soomaalida ee u diyaargarow isku soo noqod wanaagsan daawadayaal sidaa tarraac barnaamijka aad ku maqasheenba madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe ayaa garay magaalada muqdisho caasimada dalka iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey warbixin umuurtaasi ku saabsan cumar guux ayaa ka waramay wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabelle cali cabdullaahi xuseen cali guudlaabe ayaa gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyadoona subaxnimadii hore ee saake uu ka ambabaxay magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey uu u joogay arrimaha doorashooyinka gaar ahaana doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo dabaaldegga sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay xilligii dhidabada loo taagay dowlad goboleedkan hirshabelle garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle cusmaan aadan cadde waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey labada gole ee dowladda federaalka soomaaliya xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedkan hirshabelle iyo wasiiro maamulka gobolka banaadir siyaasiyiin waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah madaxweyne cali guudlaabe xuseen ayaa soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay waxaana uu tilmaamay in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya si nabada ay ugu soo dhammaatay midda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka hirshabellena la filayo in sidaasi oo kale ay u qabtaan waxaana uu tilmaamay in wax walba ay ugu horrayso cadaaladda iyo in ummadda loo sinaado farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwan ee mas-uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyniin aada u ballaaranaa ka jirtay waxaan leh aad iyo aad aad u mahadsan tihiin runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas-uuliyadna saaran ay aheeday waajib ay aheedo in ummadda loo cadaalad falo dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto waana mas-uuliyad waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii lay raalli ka noqdo waxaana ballan qaadaynaa haddii lay raallin ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha allah haddii lay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qanciso daah furan ay doorashaeda iyadana u dhici doonto ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaha ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga noogu soo dhammaada ayaan alla ka baryaynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin howla shaqaan u nimiday guud ahaanna waa isu arki doonaa gaar ahaanna waa isu arki doonaa insha allah haddii lay raalli ka noqdo runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey muqdisho waxaan leeahay waa mahadsan tihiin cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa dowlad goboleedka hirshabelle ayaa dhammaan gebagabaysay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya iyadoona la filayo in ay bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya meelo fara badan oo ka tirsan magaalooyinka jowhar iyo beledweynena ay tageen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee hirshabelle cumar guux warbaahinta city afar wiil oo wada dhalatay ayaa hal mar ku geeriyooday ceelbiyood sida warkan uu ku ambaqaaday sakariye cismaan cabdi inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun waxaa mar qura ceelbiyoodkani ku geeriyooday afar wiil oo walaalo ahaa oo mar qura cidleeyay qoyskii ay ka dhasheen wiilashani ayaa ku dhacay ceel gacmeed ku yaalla dhinaca togga faafa ee degmada shabeelley waxaana ceelkani qoday isla afartan wiil oo doonayay in ay ku waraabiyaan beer ay iigu leeyihiin oo ku dhinac taala isla ceelka muddo saacada ah ayaa la la'sanaa afarta ruux ee walaalaha ah balse ugu dambeyntii la sheegay in qoyska afarta ruux uu u gudbiyey muwaadin oromo ah oo ka mid ahaa shaqaalaha beerta ay lahaayeen wiilashan dhacdadani ayaa ka dhacday tuulada har howd ee duleedka degmada shabeelle ee gobolka faafa
الدولة الديغان كصومالي دا إتوبيا زكريا عثمان عبدي زكي الصومالي وربعين تستي دولة دا صوماليا أي حجيني ساحرير كاكلا دحيا ودن كسربيا سيدو وشاقي ميد كميتا وزير دا حكومة دا صوماليا وربحين أمور تاسكو سابسنا محمود عن عمر داعات أي أكوالا ماين وزيرك وزارة الجناصية ورشدة حكومة فدرالية الصومالية مدن خليف عبد عمر يوفد إهجامني أو كم إذا مدها سفارة الصومالية ذلك زربيا أمبassador محمد عبد الله أحمد أي عاصمة ذلك سيبلغرام كقائد قري شركة يحسك استند كرد الحنات أساس كسر وريتي دخل خاقا دولها دحد حاج كان كأها اسمها سيدا كشرة عالم كا دخل خاقا نولي له نون ألجنت موفمنت أيان دولة الصومالية كم إذا هيد أساس ياشي وركن كأسو إنت بدن لغو هدلي إسكاشيغا دولدها كوبهووي كارهان لنعيدا نبدقاليدا نقالها إيو جيرتانكا دولدها وزيركا غناعسيغي ورشدا صوماليا مدونة خليف عبد عمر عيا انتي شركة نوصو عضي مددا لوضع شاء وحو هالكا سيكتشي دي قدبة ديرا وكاغا هدلي مهيمدا إسكاشيغا دولدها كوبهووي ورضا كارهان لنعيدا نقالها إيو غناعسيغا وحاو كلا عارف كروفتي إن صوماليا أي سنتهايا مؤديدة أوروكا استلمرهان تانا أي مرو البابا دانينيسو إن أي نبات كل نولاتو عالم كإنتي سكري إساقونا وفود شركاني كسو يقيب غشي وشيغي إن ويا أرقنبدا أي كسو دحلينا بربركي إيا دقالدي يسوكي إن ويحيا قلاف الغدميو وادا هادل إيا هاب نبدون كواسو كميدا مؤديدة وكود سنياه أوروكاني وزيركا وانت شركة وصعدة كل مقار كارها لقاتي مضاحظة كسعودة عالمكا ايا وح وح ايا وح وصيدو كلا كل مقار كارها لقاتي وزيركا رمها ديبادة دالكاسي زربيا مدنة نكولا سيلوكوفيس ويكو ضهد لأن إسكاشيغا دقالها غناسيغا ايو هيرقلينتا ماركشيغا دردها صماليا ايا زربيا حقيقة اندير وسوچرينكا ايا صوب الله ميهورانتي كون سغال بخول ايكون تنكي وحان حريركان العصب ديب وفريا سيدي الله سوء علين لها اسكاشي كالي حنجر لبضدل دار اهان لن عيدا غانا عسكي دقالها ايو مالغاشيغا محمود عاد 40 سيتي تال اسكا ايدان كحوغة دالك الصومالية دايا كهاللي دقال كدا عيدو لايد كان مقديشو كاسي او قيستيقى ساروين كالدوان سيدا وكو ورام ايا عمر قوح taliska qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa warka soo saaray dagaal dhaban ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirkaasi oo u dhixiyay ciidamo ka wada tirsan militaryga Soomaaliya taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed General Ahmed Maxamed Tredisho ayaa sheegay inay ka fog yihiin ciidamada ka tirsan qaybta 27aad hase yeeshee kuwa halkaas ku dagaalamay ay yihiin ciidamo dawladeed oo iyagu horeba uga baxay taliska qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada ka qayb galay badbaado qaran oo iyagu ku sugnaa qaybo fara badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyatriidisho ayaa sheegay in ciidamada 27aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ka fog yihiin dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhacay deegmada Kaaraan gaar ahaan duuleedkeeda deegaan lagu magacaabo Gubadley oo hoosagta isla Kaaraan. Waxana uu ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ama madaxda saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed in wax walba ee dhacay la xaliyo isla markaana dadka dhulalka isku heysta gaar ahaan loo kala garqaado dadka ku dagaalamaya degmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee adana maxan ku yiraahdaa dadka masuuliyiinta hadlay ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 27aad waxaan maanta u cadeynayaa ciidanka qaybta 27aad waxay ku jiraan howlgalo waxay baacsanayaan cadawga al shabaab waxay la dagaalamayaan argagixisada kale ee burcada ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeyay wadooyinka sida wadada u dhaxeysa Eelcade ilaa Maxankuraada Cadale waxay Maxankuraada la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhaxeeya Xaaji Cali ilaa Biicade waxa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 27aad waxaa jira danless in the trade oo cid walba ay ogtahay waxaa jira ciidamo dirayska ciidanka wata gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta maxan ku yiraahdaa ciidanka xogta dalka Soomaaliya qaybta 27aad ka tirsanayn magaalada Xamarna dhex orda taasna waxa loo baahan yahay horena taliyaha xogta dalka Soomaaliyeed uu sheegay gaadiidka noocaas in wax laga qabto tan kale maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaar kood isku heesta
وإن كلا ساران ما هن إن معنكو إرادة إن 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 سكلا وحلاد ديجو أنا جو حالنا هي احترام بدنن وهي نمامل كقبل كبنادر وحالنا هي عيدا كغيبة تدويلات أنا شغكم لها وحمي لها لوضوضة سي سياسيا سي مامل سي عيدا نما وحلوغا قبتو مالين والبا إن دوش اللا قصال سلاحو غيبة تدويلاتنا وعينا الإرادو وح لو جيدو إن أي قضيهين إلا يدو دمبكا سي دير إن معانكو إرادة مالي والدوش اللا قصال سلاحو dagaalkaasi ka dhacay duuleedka Kaaraan gaar ahaan deegaanka Gubadley ayaa geysay qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadana dadkii qaarkiis ee halkaas ku sugnaa ay isaga barakaceen Umar Guxurbaynta City xaalad adag ayay wajahayaan dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Tanjumaar caasimada dowlad goboleedkan Hirshabelle wariyeyna arrimaha bulshada Mahad Arke ayaa ka waramay xilli saacadihii la soo dhaafay magaalada Jowhara ay ka deeyeen roobab xoogan ayaa saameen balaaran waxa uu ku yeeshay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku sugan kaamamka ku yaala xarunta dawlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhara shacabkan oo ku jira guriye ka sameysan cooshado ayaa sheegay inay wajahayaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyso dhibaatooyin dhinaca biyaha kaga yimaada xilliyada ay da'aan roobabka iyo marka uu fatahaad sameeyo wabiga Shabelle waxayna baaq u direen guud ahaan ummada Soomaaliyeed ee kala joogta dal iyo dibad dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa unko roob nisoo saameeyay Ilaahay qeyrkan oo keenay unko waxaan dooneynaa inaan nolo keeno bacooshiman siisiyeer marqaneeco inaan nolo siiyo hooy nolo dhiso dad maskiin ayaanahay inaan nolo maciino ayaan u baahanahay biyo ayaan dhex jiifnaa waa u jeedin cunuga maskiinka ayaan haastaa ilmo yarna guriga ii joogan hadda inta xadsan ay u malan ahay waa u jeeda cunugan maskiina ay noola maciino oo bucooshiman ilaahay imku darnaada noola keeno maraqaneeco wax walba wuxuu ilaaniga soo qaado inaan ugu maciintiin xal waxaan soo gaari roob intii shalay intii xalay oo daay ilmihii waa meel ku haasan malaha waxaan u baahanahay guri aan baahanahay guri xawnaas diraad intii laga helayo bac sisiyeeri go oo hugsano waxaan ku sidana u sii baahanahay dadan ku roobkuna u sii daayo baahi meela ilmaha geeyna malaha waxaan u baahanahay cuntana sisiin guri iyo bac ee duuno soo hormarsinaan jecelnahay bacaad u baahanahay tinaal soo gaar aan baahanahay anaka sisiyeeri geeyna go oo hugsano oo baahanna waxa cunnana malaha ilmaha saan hoosna jirjiraan xaamila ahay cunukuna sitaa ilmaha kalna ak meelaha joojoo waxa sista malaha rafaadna waana haya rasna waana haya bac ma haysano wax oon ku noolaana malaha rasuxumana waana haysay google ma haysani gogoshiina fashaqay naga tahay waxa dhanba fashaqay naga yahay wax ku noolaana ma haysani dhiiqaan saan ku dhaaf fadhinay inuu guri noola dhiso oon ku rafaadsanahay oon ku salacsanahay inuu guri noola dhisan kor aan ka codsanaa oona nolo noolay oo nolol xumana nahays oo raashin guryahan waxaa naga soo reeray raashinka noola siiyo mahad muuse mahday mahad arki warbaahinta city magaalada Jowhar admiral abdi xamiid maxamed dirir oo ah taliyaha ciidanka badda soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ICJ uu yahay mid cadaalad ah ee lagu qanci karo waxa uu dhanka kale kaga mahadceliyay madaxda dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrinkaasi aysan wax gorgortana aysan ku jirin awalna aysan ku jirin oo xogaa dad damaaci galay ay ahayd ay mar walba ay ahayd badda Soomaaliyeed lana ogaaneen wax inagu aan leenahay ay tahay marka waa guul ciidanka kaliya uma soo hoyana waxay u soo hoyta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waana ugu hambalyeynayaa guusha iyo u soo hoyatay runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo runtii dadaal aad iyo aad u badan iyo juhdi aad u badan u geliyay inaan gorgortan la gelin karin taaka ka mid ah badda Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha runtii ciidanka badda Soomaaliyeed waa ciidan muddooyinkii dambe aad loo dhisayay xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay u soo jeedeen inay aad u dhisaan dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka badda Soomaaliyeed runtiina waxaan aaminsanahay in ay ciidanka badda Soomaaliyeed ee hadda tababarkooda iyo qalabayntooda iyo sida hadda loo tayeeyay ay ku filan yihiin inay ilaaliyaan badaha ama biyaha Soomaaliya
أنا هنتين على أرك دونتان عيدن كي الصوماليات أو بدأ إلى نجري أو عيدن كبدأ حوجة ترك الصوماليات لها وأود دودي له هدرنا دين عيدن معلنا والأركتين أما عيدن كأما قابك أما قابك إترين أما توبر كودين هنتي مركا أدي أدب نوفر حسن هاي قوش سوه يتي عيدن كنا وحفلي إن شاء الله إن الدوان كول قلي دونا دمان حيوه ترك الصومالي وحي هرت السياسة وحيلتها هي دولة هي حكومة روم بيوت الله لكن عيدن أهان إن عيدن كو مرول با وجبات كي أولها دلك الصومالي وهي يوم ت الصوماليات أو هاي إنه سوى حدودها بدأ يوم أركتي يوم دمان أنت أول اللي هي إن دولتها كله ديار بارون هاي إن أنا نسنو وحقر قرتنا وأنا كجل إن أنا هواي راتي بشرته عيدن كنا وودي أسينهن إن مرول بنا إن وحنو هيجن وجهنا سدي أنو وإلى لين لهين كاسين وحو أهات تليها عيدن كبدا صوماليات مركنا قل مدوك أضياشا دقن كا إدبلد قليت كاسي قل مدوك أيا لغد البضي إن أي كهر تغان علادها كدعا ديغانا دا قل مدوك غار أهان قرعيل إي ديغانا دا خوستغا وربحين أمور تاسكو سابسان رهيغا حسن عمر أولين عيغا فليا دادكو واسكو تلشان مالنا دوايد نمان وسيرها حمر كعروضي ميلة تغي waa haweenka galmudug oo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka oo ay kaga codsanayeen inay kala shaqeeyaan nawadeynta ahlus sunnah iyo dawladda galmudug ina dad meel intay soo fadhisteen iska hadlay noqdo ma rabno aan noqono marka waxaan u baahanahay inagoo wada jirna haweenka oo isugu jiray kuwa xilal hore u soo qabtay iyo kuwa hadda hayo ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay إن أن لا أقبلي كريم إن ديك وكوتا توقده هقل ميوب قارهان دقمة دقورة عيل أو أي دوان لوريغين ورديميتك إهلو سنة تاسي بدل كيدان اللو باهن يهي إن لغو حاليو إساف قراد إن الفكر كينا نغو بيرسان وانسلا شاقينو وادنو شاكتان ماشي نوكا بلابا إني ماشا وحكا قابن شالبا عني دين سي شاك قول درمج علم باندين لها ina dad meel intay soo fadhisteen iska hadlay noqdo ma rabno aan noqono marka waxaan u baahanahay inagoo wada jirna wax allaale wixii aan isla qaban karno isku duubni u qaban karo annako aanan rabin oo maanta aanan deynin dadkayaga la barakacsho ko gurceel jooga waa dadkayaga agoona laga dhigo hal la baabiyo annako marna deynin oo aan ognahay inay tahay waxa isdilaya laba shilin سيدي توبي ايتري والاوشي الواداد اسليه مرمنا بابا آس داد كواس كو تلشان مالنا داويد نمان وسيراها حمر كعروضي ميلة تغي وحي قبين با وضياشي ودا ساسو قبصدي قبلها الحريرة وضياش محي اتقال يردي ان اتا اسقو يارتان وحود درسادا مدح دا حكومة وحكومة ايضا كالا انا ميل ايلا انا همان نقان وضياشي ان امرا كودعي waxa way maanta laga bilaabo odayaasha maxay ahaatay degan magaaladan magaalada madaxda xisaab gaar ah kula xisaabtamayn duqa muqdisho ayaa saxay xeerka nidaamka dhismowadaaga ee maamulka gobolka banaadir sida warkaan ay magaalada muqdisho inoo soo dirtay muuna cabdi raxmaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa daa furay xafiiska waaxda dhismowadaaga gobolka banaadir asigoona sidoo kale saxiixay xeerka nidaamka dhismowadaaga ee maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka Cumar Filish ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan uu u leeyahay maamulka gobolka wuxuuna tilmaamay inuu maamulkiisa diyaar u yahay horumarinta caasimada dhismaha wadaaga oo dhowr dabaq uu ka koobay dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qof oo ku nool kumanaan kaas qofood marka mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda sidaa darteed waxyaabahan laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo yacni dhismahaas waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory sax ah oo construction laboratory sax ah uu soo maray loo baahan yahay haddii kale waxaa imaan karta in uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aan imaan karta
magaalada markaa nina waa dhisaa reer allaha siiyey midna dubiruu u taagaya kuwa waaweyn oo haddii la fiiriyo xataa aan looga daara badnay inaysan la xumeynba ama aan ka yaaba waay mooka marka waxaa laga yaabaa $30,000 $40,000 $20,000 inay bermans ay kasoo gashay dhisbooyinka uu degan yahay haddana waxaa laga yaabaa inuu hub gadaayo oo balaayi mataqaana oo afuufaho yacni in mushkilo la abuuro. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ka kala socday qeybaha garsoorka cadaaladda la dagaalanka musuqa iyo bangiyada dalka. Muna Cabdiraxmaan warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa garay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warbixin umurtaasi ku saabsan Sakaliye Cusmaan Cabdi ayaa ka waramaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garan oo maalmahan safar shaqo ah ku tagay magaalooyinka Baraabe iyo Muqdisho oo ka mid ah gobollada Shabeelaha Hoose iyo Banaadir. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa magaalooyinkaasi ayaa ka daafuray golaha deegaanka ee degmada Baraabe halka magaalada Muqdisho uu kula kulmay madaxda dowladda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka oo Soomaaliya u joogo arrimo badan. Mar uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Maxamed Cali Ibraahim Bandhabo oo ka warbixiyay safaradii kala duwanaa ee lafta garan oo runtii ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdixasiis oo maanta ka soo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka gudambeeyay wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafiriyay laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdixasiis intuu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraabe, isagoo safarkiisu ahaa safar isugu jira ka warqabka xaaladda guud ee magaalada Baraabe iyo dadka ku nool shacabka, iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee Baraabe iyo shaqada ka socota caasimadda Baraabe. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu safarkiisu quseeyey furitaanka dhismihii golaha deegaanka oo runtii hadda ka socda magaalada Baraabe, xulitaankii dhismaha golaha deegaanada ee Baraabe oo ah caasimadii Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garan oo maanta dib ugu soo laabtay Baydhabo waxaa xubnaha safarkiisa ku helinaya inay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan iyo la taliyaal iyo saraakiil madaxtooyo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati Guduud Airport ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jira labada gobol ee maasiintiin oo Digri Cusmaan Cabdi Soomaali warbaahinta City. Xaaskiisa oo muddo 3 maalmood ah ka maqan ayuu baad goobayaa aabahan Soomaaliyeed sida warkan ay ku siiyaan baqadeeyso Shamis Cabdigeedi. Waa aabe Siyaad Yuusuf Kuure waxaa murugo ku haysa xaaskiisa Fardowsa Xuseen oo uu la'yahay muddo 3 maalmood ah. Degmada Afmadow ayuu dhaqtar uga keenay si uu ugu daweeyo Muqdisho. Fardowsa waxaa haya xanuun dhinaca maskaxda ah, taasi oo ay garan weyday halkii ay ka timid in ay ku laabato. Haddaba Yuusuf waxa uu si naxariis leh uga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed cid alaale ciddii aragta in ay kala soo xiriirto telefoonka lambarkiisu yahay 6535053. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان بلشوين الصومالي مخا حسين غبر فردوسي حسين عبد السمد بايغا مقان غبر ليراهو ايغا دونتي اسبيتالكا ديكفير هراريسا اسبيتال اسبيتالكا ايغا دونتي دمان مخا حسنيا غبر دا نينكا اركو ان معناها لامبركايغا اما لامبركا شاشاد لغا سو لي سو خريريو لامبركايغا مخا ويان وا فرها واشن وا وا سودن ايشن لواتد ايشن كونتني سدح dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa gabar baa iga maqan iga dhuntay haraaraha ee waxa ku dhuntay isbitaalka ee Digfeer. Ummadda Soomaaliya waxaan ku codsanayaa walaalahay inay gabadha ninka arko ay u soo xiriiriyaan oo macnaha lambarkaygana macnaha waa lambarkayna maxay furaha 5 35 25 53 u dambeeya. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Shamis Cabdi Geeti warbaahinta City
مقدشو قيمي دنبي برامج كحرانسي وركا صومالي دا يعني سلسو قرني عبا صوماليات او ان مداها حنو سنة يا ايا ومدا صوماليات وحا او كد البضي اني سو قرب استاغن والمحن امور تازكو سابسان منع بحما منيشا ايا كورميسا علي على سوو عبا صوماليات او كحنو سنة يا قدها مغالا دا مقدشو رونتا ايا وحا او تالب روين تاسو سببتين وهبين كيكسي حنوايو حنون كايكوه سأويد حنون كايكوه سأويد مركا لغا صوتفا حنون كهايو وآبكو قدو جيرو كورين تعرور دورا او إساقا دالاي وحونا لدى لادا عيار هادين تمصروف كرير كيسا علي على سو ايا ومدى صوماليات كدال بضايين ايكا عاويان سيدي ووهلي لها عافمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عواي مسلمان تولالي ايا أوين محنونها هاي مدبب أنا محنونها هاي وعلت أنا أوحي قد تبغى هاي ظروف أسكاك هيسا حاسوا هاي ذلوا كلها بينك مهرد إلى سجية ساعة ممكن لقى له نجيف كروا له ذل أحنونته أنا فل نفط مضاء أنا فل نفط مضاء ظروف تأسيس كاك هيسا مسلمان تبغى هاي أنا كأسنا يا إن لقى له وإلى سمعت مسلمان تقول له كده أنت أساس كاك هيسا ظروف تأسيس كاك هيسا ساسان ماشاء كانت مسلمان سبحان كبريا إني وحيولا لما مسلمان أيو كرميا إلا ذي قرقارو مسلمان تنقر الله كدقو إنك عان ليشيان ولا عسي عان كروا لمركي فلاوا اللبو كنتم تضباتين سدح لباتين لح فلاوا اللبو كنتم تضباتين سدح لباتين لح مسلمان فلاوا اللبو كنتم تضباتين سدح لباتين لح مسلمان سبحان كحسنا يا إن سجر إلى غرقارو إن سجر قال ذك ذك وقعنا ليسيا من محنونا أسكاي ودول المسلمين تعالى حلا يدول يكون عم بهاناي من الظروف كيف تتحاس واحد عبين كم هردو نبر كان أول سنة كم هردو الله إن سجر إلى غرقارو وقعنا ليسيا مسلمين سكع سنة حنون كي يدي بعد تدقفنا جوني ولا مدرن بس ووحو إلهي وتو ee aan caawino suu ilaahay inoo caawiyo munaa abdirahmaan urbaan sidii galad muqdisho guud ahaan saaxiibeyal waxaan intaasii ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xuraansi wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo idin kaga imaaday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle intuu socday barnaamijka waxaa si wadajir ah ku soo gudbinayay wareega Xasan Cumar Yaanigo ee Sahle Wadani dhanka kaamirada waa Yusuf Abubakar Ibrahim farsamadii soo saarida waa Cumar Gooy تاني انتان كوكو المدونة برامش كان من المنطقة سيدا ينبت جليوه